dad qurbaxay iyo dunyo xoolaad oo daadad ku qaadeen deegaanka ku yaala Soomaaliland oo qarqoomay dayr barakacday oo u baahan badbaado iyo gargaar bini'aadnimo oo degdeg ah bakhaarar raashina dhismayaal dukaame ah iyo guriyo la degana oo haatan isu bedelay badweyn iyo baliyo biyo fariisina magaalo xitaa laga waayay hal xamaam oo lagu xaajo guto wax suule oo taagan ma jirto daawadayaal halkani waa tuulada Taalabuur oo ka tirsan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer taas oo maalmihii la soo dhaafay ay ka deeyeen roobab waaweyn oo sababay fatahado iyo daado geystay khasaare naf iyo maalba leh waa kuwan dadka deegaanka oo sharaxaya wixii Taalabuur ka dhacay wax biyaha ka badqaba oo ka badbaaday aad bay u yiri magaalada gudaha halka leeyahay inta waxa laale wixii meheradaha ama bakhaar ama dukaan ama mid dumar haystay ama mid rag haystay bakhaarka yar la idin sheegayo biyo ma gelin waxba dadkuna wuxuu soo raray safarkii Ramadaanta oo nin weyna wuxuu ahay wuxuu amaahanay halkaas soo dhig ilaahay qadarkiisa habeenkii ugu horreeyay oo gaabay soo dhig ya baabuurta magaaladu ilaa halkaa waa ku jirtaa ilaa koonaha ed taas oo inta magaalada sarafkeeda ahayd bakhaaradeeda ahayd anigu markii aan baadhbaaday wax yaroo markii saaran oo dee quraardii waxaas waa laga yaabaa inay baxsadeen laakiin wixii foostooyinka la saaray iyo wixii dhulka yiilay iyo wixii safar raashin la yiilay waxaa qaligu ku dardaba duula xali waa la isweydiinaya wallaahi xaafadu waxay kasadaan la isweydiinaya waxay kasadaan de xali isbala wareegiya marka hore ta moodka ee dee dadku haystay sidaasaa wax u gaadheen waxaan wax ku noqday oo geeriyooday hal inan oo dhow iyo toban jira inagoo soo halkaa meelaho dhow imika xaafadanaabuu biyuhu galeen sidii la lahaa waa la qaaday un baa dabeedna si qadar ilaahi un baa dhacay inanka dabeedna buu liqay biyuhu dabeedna markii daqiiqadii la ogaadayna laftigaygu dee waan ku cawarmo waan ku jabay riyii yaraayaan haystay neefkama hadhin aniga caruurtiinba ka badbaadin ama kalba iga jaban markaa waxaan ka codsanayna dowladda iyo wixii kale ee degurma degdeg aanu idinka baahana hadday ambarfaari tahay iyo hadday jiin tahay iyo hadday waxkaa tahay midama baxsan dadka reer miyiga ilaa 20 qoys oo 19 neefka ugu badan ama 20 neef u reebay yaa la sheegaya sidaa waxaa u qaadu raashinkii iyo marihii waxa loo qaado dadka loo fadhiya halkan imika xaafadan hadda la soo galo waa la eegayaa shalfad lagalama bixin dadku soo muruxsan buu ka tegey hadday mara tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday waxay u yihiinba wakaalkaa waran wax wakaalkaa waran sifir baa laga taagan yahay wax suule oo taagan ma jirto oo noloshka saldhigoo kale imika u qarqoonmay magaalada xaqiiqatan marka la eego xoolaha baxay lama tirikoodba ka oo kuwa miyiga iyo kuwa magaalada marka isu geeyo 2000 arag uu dhaafaya waxay daad ku qaadan geelna waa badan yahay dameeraha kadaalika baabuurta markiiba biyaha iyo maxaad ay ku hoosay ku sare kala garan weynay barakac baa dee lagu dhacay waxaa soo guriya adanka soo waada laga qaxay waa lagu dhafaayo dee dad iyo dunyo baa jira khasaaraha kale dukaama cidma haybsato guul waa xiran jiray cidin maxaad ay ma hayso maxaa sheegay dadka dharkii iyo waxaas warkood ma leh guryo intuu galay buu kala soo baxay aryihii guryaha lagu xiriyay dad iyo raashimadii iyo gurigii isagaa duroobkii isagaa ka daadkii galay oo soo wada saaray wixiiba dibadda u soo saaray wixii reerka u yaalayay maxaad ayay hadduu dhar ahaa iyo hadduu raashin ahaa iyo hadduu dee wixii reerku agabkiisiiba ahaa haddana naftii ay u geysay aaniga geliyaan gurigii oo ay ku badbaadiyaan wixii oo daadkii baa ku galay oo kala soo baxay biyihii baa cuntadii iyo wixii ay haysteen ka qaatay bil Ramadaan baa lagu jiraa oo bilow ah waxa weeyaan dadka muslimiinta hadday way soomayaan dhibaatadaa soo gaadhay waxay u baahan yihiin kurma degdega hay-adda masiibooyinka dabeeciga iyo tabarakacyaasha qaranka labada wax lagu baaqan inay dadkan la soo gaadhaan waxyaabaha maaragtay dee ay u baahan yihiin naturka dee ay keenay roobkaasi keenay magaaladan waxa weeyaan waxay ku taalay marka hore meel godan oo balli dhinaceeya dabeedna roobka daayo badnaa awgeed waxay isku darsamay balligii iyo magaaladii dadii laga soo gali jiray dadku iyo baabuurtu mari jirteen way xidhanto waxaanu kaga soo lumaynay baabuurtana wadanay meel fog taasi waxay caddaynaysaa dee inay masiibada magaalada haysata biyuhu magaalada waqooyigeeda iyo hawdkeeda way fadhiyaan square-ka intaa leeg baa dee biyo fadhiyaan waxay kaloo u baahan tahay inay dowladda hoose iyo maamulka gobolka Togdheer
inuu soo diraan cagafyo degdeg ah xubna ka socday maamulka gobolka Togdheer ayaa gaaray deegaamadaasi walaw aanay jirin wax gargaar ah oo wali la gaarsiiyay deegaanadaasi waxaan ku aragnay wax dhibaato farabada baan ku aragnay waxaanu aragnay meherado oo waxay yaalay daas kala leh baxay guryo daasku kala leh baxay reero dhan oo waxay haysteen daas kala baxay nimcaan la qiyaasi karin ba halkan aanu ku aragnay wax walba ilaahay baa bixiya tanna ilaahay baa bixiyey diyada haysatayna ilaahay baa siiyey annaguna dowlad ahaan waan idiin howlgelinaa riboodka aanu imika qaadnay diyaarinay ayaanu idin ku howlgelinaa marka haddii ilaahay ka dhigo waxaa la socon doontaan waa laydii soo jawaabi doontaa jawaabta laydii soo jawaabi waa ogaan doontaan wa xukuumadda waydii soo jawaabaysaa insha allah waydii soo jawaabaysaa sidaa inoo soo dirtayna in laydii soo jawaabaa baa la doonayaa oo dee bal qiyaasta ay leedahay dhibaatadan marka la arko waa laydinka soo jawaabaya si degdega waliba laydinka soo jawaabaya daaskana waa laydka xidhiya mooska cabdiqani xuseen abukar cabdiqani baylood horyaal tv